warkii oo dhan الله naxariistay afar wiil oo walaalaha ayaa ku geeriyooday dhismo dabaqa oo ku soo dumay kaasi oo ku yaala degmada Shangani ee gobolka Banaadir wariyahayaga Nimca Ardoofe oo tagtay ayaa warbixinta warkan inooga diyaarisay afartan god ee idin muuqda isla markaana la iska garab qodaya waxa lagu duugaya afar wiil oo isla dhashay oo ku geeriyooday guriga sarta kun ka shilin ee degmada Shangani oo xalay saq dhex ku soo duntay waxay ahaayeen kuwa da ahaan isku xiga isla markaana jiray da'da 10aad ilaa 15 inta u dhaxeysa xilli banaanka guriga ay hordayeen qoyska oo ka koobnaa 12 caruur iyo labada waalid ayaa la sheegay in ay ku soo duntay guriga waxaana badbaaday qoyskii kale halka 4 wiil ay geeriyodeen sartan oo ah mid qadiimi ah oo la sheegay in qarniyaal ay jirto ayaa qoyskan waxa ay deganaayeen muddo 8 sano ah isla markaana ay ku kaliftay dan iyo daruuf sida ay noo sheegeen meedka ilmaha ayaa lagu aasayaa meel aan saas ugu fogeyn guriga ay deganaayeen oo garabka ku haya xeebta curubo aabaha qoyska oo lagu magacaabo Jimcaale Gaab iyo mid ka mid ah dadkii markaasi dhacdadan markii ay dhacday ugu soo horreeyay ayaa TV-ga Somali Cable uga warbixiyay sida ay wax u dhaceen meeshan aad arkayso jabanaan deganaay aniga muddo kadib shaki aan ka galay waxaan banaanka u soo bixiyay laamiyerigaana u dhisa sidaas iyadoo ay tahay oo aan markii horeba aan meesha aan shaki uu looga jiray xal haddana kulayl aan dhacay ciyaalka waxay weydiisteen inaan seexdaan meeshan barxadda maadaama kulayl lagu jiro midna uu neef qabato uu qabay waxaan iska dhigtay joodariyaasha halkaa dhigta sidabay meesha ku dhigteen 9 saac iyo bar anoo cunug sharoba siinaya bahal iiga kacay oo aan meeshaan ku dhex jirna hadda dabakaayadan sii jeedaa habartiina oo umulna meesha iyaduna cunug kale dhowr habeen jira ay ku hayso yaa waxa isla soo guuray meeshaas ugu sarreysa dhagaca ayaa soo go'ay wuxuu isla soo martay qaybtan wixii ahay isla soo martay dig iyo damti yeelatay qoortan albaabka ka soo bixi maagay salba iswaato saan ii soo dhaaftay garabkii guriga oo onuga aan ka waxaynay qaybtii 1 mitir meel u jirta gudahay soo gashay wixiina waxay ku soo wada kor dhaceen 4 wiil meeshay jeeftay aniga markaan arkayn miisaanka qarada waxa soo dhacay oo meesha wiilasha jiifan korkooda koray waxaan isku barogaraamay bal inaan badbaasho 7 cunug oo meesha ku artay habartii umula alxamdulillaahi waa ku guuleysanay ilaahay baa iska lahayd ra'yigaas gurigan waxaan deganahay hadda aniga qoysaan ilmuhu wii deganaayeen 8 sano isaga wuxuu dhisan yahay 400-600 oo sano dhisan yahay gurigan waa sicid barqasha dhismayaasha uu ka taga waayey marba wuxuu waayey madaxtooyo dhan oo looga taliya waayey marna wuxuu ahaa xaafisada maamulka degada meeshan xarimaha ku soo xiray jiray ilaa Itoobiya ganacsi taga mar aan degada aan lahayn burburka guriga waxa sababay xarir la'aanta iyo inuu qadiimi yahay ayaa sabab maane guriga madfacna kuma dhayn nuclear kuma uusan dhicin guriga dayactirna ma uusan haysan qadiimina waa ahay anigana nafa iigoso meel kale tan ubadkayga aan geeyay aman kireys ka bixiyay maanan awoodin sidaas ayaan micnaa aan u soo galay cabsidii ugu jirtana ka sikaan isriyo halkan dhis haddaan ka soo sikaadana derbiga soo go'ayaa ka daba yimido hadda fiiri waxaad ogaanaysaa qofka meesha dhacaankiisu ku baxayo ifan haddana xataa dhaqaale kasta leeyahay oo aan meel kasta aan dego guri ugu qaalisan aniga ilmaygu meesha waa ku dhiman lahay daruufta keenayso qofka asigoon awoodi karin guryihii hadda xamar kan ugu yar $100 la kiriya qofkiina ma awoodi karo marka meeshii markaas uu ku noolahay inuu qofkii meeshii oo hagaajisto oo toosisto oo ku bari galo sidaas marka daruuftaasa keenaysa waxaa loogu baahan yahay dadka kulley dadku waa dad daruufaysan qofkii hadda dhibaatadan oo kale ninkan ku dhacdo kale waa dhibaato masiibo oo rabaani waaye waxaa loo baahan yahay in la caawiyo haddii meel loo helay ilmihiisii inta kale ay ku noolaan karaan in meel ay siiyaan meel ay u raadeen ilaa ayagaa dowlad ah ninkan ma haya nin hadda shaqeynaya ma aha nin dhaqaale kale meel kale kasoo galaya ma aha Nimca Muxdin Cardoofe Somali Cable TV Muqdisho